هيرشابيلي ودولد وين هيرشابيلي ودولد كوسيغاني سيني قرن نقطه هيرشابيلي ودولكي دوغا ها هيرشابيلي ودولكي برواقا ها هيرشابيلي ودول سندد سو سوتا بين دونا عير صومالي او دنسي دون هادو الله ان شاء الله هيرشابيلي واو غوبلك كلي كوفلان انو افريكا او دن قوديو هيرشابيلي وا ميدكا صومالي لوغو برواق خدغي دونا waxaan ka soo hadlayaa xarunta madaxtooyada ee dawladda Hirshabeelle oo caawa saacadda kadib ay ka dhici doonto munaasabad weyn taas oo loogu dabaaldegay 8 sano guradii ka soo wareegtay markii dibadda loo taagay maamulka Hirshabeelle saacadii ugu dambeeyay waxa Jawhar soo galay wafood kala duwan oo xilibaana ay ka mid yihiin haween ay ka mid yihiin siyaasiyiin ay ka mid yihiin dhalinyaro caan ah ay ka mid yihiin caawa halkan waxa ka dhici doonto munaasabad aan laga sheekay karin oo aad u weyn مسؤولين وكمدي هاي سناتر عثمان دفلة أيان كوري سنة مناسبة دان سيدو واركو يدبعا هيرشابيلي اللي انت اي جرتو وناقا اي الدولة نمدا دبعا اي كوتا لابساتي اما وحقبت كمامولكا وبلشدي سو اسمي عن لتاقنا هاي سناتر عثمان دفلة احنا دكتر صوماليات وعانا قدوميها قديقا اديقا بلشدا اي اغل كساري دكتر عثمان دفلة سودو شبل تي في كسر دو واحد أتمت جوهر من الحتويدا طبعا كسر جنا هاي كقريب قال كم مناسبة دوين أساس كي مامو كهير شبل له بل كورن درين كاي بسم الله الرحمن الرحيم شبل ومهسنتين رنتي هذا نوفر عسنا هاي مردو دوانا نمت إما تكان إلى سوا قريب قال مناسبة دا سيد غورة دا مناسبة دا أساس كي هير شبل له مامو دولت قبلت كهير شبل له oo maanta ay tahay caawada ku beeganta munaasabada xaflada ayaan u nimidaan anagoo ah yani in xildhibaanada federaalka Hirshabeelle deegaan doorashadooda ay tahay way yahay dabcan senator ka soo jeedana waa tahay maamulkan Hirshabeelle sideed sano ay jirto ka waran maxay ku naaloonaysa runtii horta waxaan rabaa inaan ka hormariyo in si fiican si qurux badan oo aad iyo aad maamuus fiican leh in lagu soo qaabilay imaatinkeena ilaa airport-ka ilaa aan ka imaano madaxtooyada oo yacni xaggan lagu soo qaabilay intana madaxweynaha lagu soo qaabilay nagu martay soo horqadadii si sharaf badan aad ma uga fadcelinayna tan kale runtii Hirshabeelle haddii muddada ay jirto runtii waa horumar aad la taaban karo oo naciib badan ah ayay samaysay runtii mas-uuliyiintana runtii ay aad iyo aad iskugu hulintan ugu horreyso ah nabadeyntii beelaha dhexdooda ahayd maahayto dhinacii nabadgelyada guud ahaan oo maahayto degmooyinka kala duwan oo ka kooban yahay yacni Hirshabeelle maamul dowladeedka Hirshabeelle iyo horumarka kale oo ah runtii horumar aad iyo aad baa xad u leh oo dhinaca arrimaha bulshada dhinaca dhaqaalaha dhinaca siyaasadda runtii dhinaca infrastructure-ka oo waxyaabo badan hadda dhowaan ay ugu dambeysay runtii horumar weyn oo weliba xagga infrastructure-ka dareema ama jidka ha noqoto ama dhismooyinka xafiisyada iyo meelaha kala duwan noqoto ama guud ahaan ba yacni dhismaha guud ee magaalada ha noqoto wax weyn baa iska bedelay dhimaatinka dhamaan dhinaca kale waxaan la kulanay dhalinyarada caanka ah ee barta TikTok Bilal Bulshaawi Baana Mursal iyo kuwa kale oo dabcan iyaguna nooga sheekeeyay wixii ay kala kulmeen halkan walaal horta Jawharna imaada horta aad ugu faraxsanahay markaan ku dhahay waxay ku cadeynaysaa in uu dee wax walba ay safe yihiin waxaan u imaanay sanad guurada 8-aad ee aasaaska dawladda Hirshabeelle aad ugu faraxsanahay inaan waqti la qaadano shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta dawladda Hirshabeelle أنا أوفر حسنا إن حلفدا سنة كان قيب كناي وأنا كلك عنده نواجد دونا ما شاء الله أدو ما شاء الله هذا سلادة هاي وجدد هذا لجوع السومي وهل كان لجوع كان والله إن هذا وحواي تتكاس إن كمد أي ورتل عزومي لما رون مدة سان وجد كلام وجوني أم جرو إن تتكاس أن كمد أي وسنة كان إلى إيغوري وإن تاس إن ما دام ضد بدن يكون حريين هين دماشات كأي هل كان فريمها كدع دونا أدهم بارتي بقول كي وبقول ضد كي يجوا حرن ولا له يجا oo aniga mas'uulka aan ka ahay aan aan horjoogo oo ahay inaan u geeyo aan tuso maanta Hirshabeelle iyo Jawhar iyo quruxdooda iyo xalfadii quruxdeeda iyo waa intaas waxaan leeyahay markana ninka ku magacaaban madaxweynaha
aalada ee dhalinyarada caanka ku yihiin Bilaal Bashaawi soo dhow Bilaal waa maasata wadho way saaxiibkay soo feysane aadan ugu faraxsanahay inaan maanta ku kulanno xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ka waran Bilaal oo dabcan ee munaasabad baa dhici doonta saacada kadib waa xuska aasaaskii Hirshabeelle 8 sano laga jooga Hirshabeelle maxay tahay maxaad kala kulan Hirshabeelle waa dowlad weyn Hirshabeelle waa dowlad ku siganaysa inay qaran noqoto Hirshabeelle waa dhulkii dooga ahaa Hirshabeelle waa dhulkii barwaaqada ahaa Hirshabeelle waa dhul sanadada soo socota bixin doona ciir Soomaali oo dhan si doona hadoo Alle insha Allah Hirshabeelle waa gobolka kaliya ee ku filan inuu Afrika oo dhan quudiyo Hirshabeelle waa midka Soomaaliya loogu barwaaqo qadhigi doona marka Hirshabeelle taas aan ku sifaynaya ka waran maxay tahay fariinta aad u direysay dadka dabcan aan ku sugnayn munaasabada ee laakiin shaashada kala socontay dadka waxba loo sheegi jiray laakiin annaga waxaan u sheegaynaa annagu iyadoo la socoto si maxalli jiray ay tus oo itaabsi ayaan u wadnaa laakiin wixii afka laga sheegi jiray iyo wixii maduufkada ahaa ayaan bedeli doonaa waxaan soo bandhigi doonaa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta magaalada Jowhar iyo xarunta Hirshabeellaba halkaan aan joogno mise meel kale horta madaxtooyadii la sheegayay isdhaayeenayo dad badan baa negative gudbiyay laakiin positive baa u jeednaa madaxtooyada kala kacsano shacab kala kacsano soo dhaweynta ku wanaagsano waxaana filayn iyo waxaan aragnay usheena qotay ka badan munaasabada dabcan iyo sida qabanqaabada u socoto iyo waxa halkan adigu aad la shirtay wallahi qabanqaabada si wacan ay u socotaa dhismihii barnaamijyadii iyo madaxtooyada qurux badan oo diyaarsano weyn madaxtooyada waxaan dhihi karaa villa soomaaliya ka weynta isbeeska ku fadhida iyo guriga gurtida mirtida iyo isbeeska xalfada ka dhici doonta iyo sida u qurux badan tahay markaa aragtid iyo shacabka sida isku diyaarinayaan iyo dhalinyarada caanka siday ugu hamuun qabaan haweenka saacadaha yar ka dhimanta in la gaaro oo weyn waxaa waaye waxaa dareemaysaa in haweenada kale ay ka duwan tahay hadal yaraan ku soo xasuustay markuu yiri dooga iyo waxyaabaha noocaas markuu ka sheekay iyo isbayska ay haysato waxa igu soo dhacday in Hirshabeelle magaceeda madaxtooyada in loo bixin karo Greenhouse of State Hirshabeelle in loo bixin karo marka geedaha quruxda badan leh ee waaweyn barwaaqada dhex taala markaad aragtid magacaas runtii aad iyo aad ugu qalanta waana rajaynayna insha Allah in codkeenu u gaarno hadal igu soo dhacday hadalkooda aan ka sii baxsado dhammaan dadka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Hirshabeelle soo guurno maxamed soo feysan xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah